بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا مروين دعالة أدون كمال والبو أتكا جوكتان كسو دوادة ساوثن ميديا كوبريشن دقال كمقالة مقدشة عاصمة الصوماليا عاو كدعي أي أيان فافاهين تي سدي بدونا دقال كاسي دادك مقدشة جوغا يدادك دبادة جوغا قاركود ويقران أيان أمو يؤغيهين لكن انت بدن إلاي حد الشعب كصوماليا ما أيسان هلين فافاهين دما يستران أكو سابسيسان sababta dagaalkaasi magaalada muqdisho uga qarxay iyo meesha uu salka ku hayo rasaasta tirada badan ee magaalada muqdisho shacabka caawa markayseed ka dul shanqartay ayaanu eegi doonaa marka ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasada isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabeynaya geeska Afrika waxaan rajaynayaa isku ma daahi doono لكن waxaan idin siin doonaa akhbaaraadka macnaheeda muhiimada dagaalkaasi dagaalka waxa uu ka dhacay xoogiisi meesha loo yaqaan 77 oo loo tiriyo kuliyadii jaalisiyad marka aad joogtid X control F gooye isla markaasna aad aadid dhanka iyo markayse warshadii yani wasaaradda gaashaandhiga marka aadid jidka warshadaha jidka loo yaqaan 77 ama kuliyada jaalisiyad waxay ka qabanaysaa gacantaada midig yani dad badan way yaqaanaan laakiin dadkan aan aqoonin oo shan taqaaradood jooga Soomaalida tirada badan si ay u ogaadaan juquraafiga X control marka ay ka tagtid wasaaradda gaashaandhiga aad u socotid gacantaada midig ayay 77 ka qabataa sida caamka ah meeshaasna xarun ciidan bay ahayd dawladdi military markay joogtay markay burburtayna waxaa degay qabiilka habar gidir la yiraado oo markayse meeshaasi damaanyo iyo 77 iyo shir kale oo Pichale markayse ay guriye ka dhigteen oo xaafada ay ku bedesheen ee sarihii dableyda iyo saraakiisha aagaas oo dhan marka aag la yaqaan waa marka dawladdi markay timaaday burburkaana Cabdullaah Yuusuf Ahmed dib ayaa loo yagleelay xarumihii qaar ka tirsan walow inta badan ay deganaayeen beesha Habargidir dawladdi farmaajo markay timaaday ayaa aad loo dayactiray xarumaha sida 77 ciidamada awood badan baa la dajiyay hadaba ciidanka meeshaasi degan hadda istagaalay ayaan ku sheegayaa meeshaasi waxaa deganaa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo markayse dayax in la yiraado aanu malaynayo oo ka soo jeeda beesha bixidiyahan ee majeerteen kamid ah ayaa horta taliyaha ciidanka lugta ayaa deganaa waxaana ku hareereysnaa oo ilaalo adag ka hayay oo qortay ilaalo ciidamada loo yaqaano ilaalo qaran oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ciidamadaasi waa ciidamo la isku halayn karo oo isku dhaaf Soomaali oo dhan ka kooban dir iyo daaro digil iyo mirifle hawiye iyo danwadaag may iyo maxaa magac simanba laakiin ciidankaasi waxaa majority-gooda u badan qabiilka loo yaqaano digil iyo mirifle ee ku abtirsada qowmiyadda Mayland iyaga u badnaa macni ee markayse ciidanka inta dhimatay iyo inta hadda noolba majority-gu waa iyaga Xasan Sheikh Maxamuud ciidankaasi inta badan ma doono mana doorbido danna kama lahan laakiin inuu baabiyo doonaya wuuna baabiyay hadaba ciidankaasi ayaa deganaa 77 meesha loo yaqaano iyo taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo markayse meesha ay ku ilaalinayeen waxaa jirtay marka ciidamo iyaguna police military la yiraado oo markayse meeshaasi ka ag dhawaa oo deganaa ayaa jiray ciidanka marka police military saakay ayay qabteen askari ka tirsan ilaalo qaran oo ciidamadii Eritrea ahaa waxayna ka qaadeen qorigiisa ayay ka qaateen wayna haraas gareeyeen haraas waxa weeye af ingiriisiga yani way arbushadeen arbush bay ku sameeyeen yani bahdal bay ku sameeyeen askarigaasi qaran qabiil ahaan haddii rabtidna waan ku sheegayaa askariga wuxuu ka soo jeeday haddii qabiil doonaysid galmudug ayuu ka soo jeeday waxaana loo badiyaa inuu yahay habar gidir inuu yahayna waa loo badiyaa laakiin askarta Eritrea lagu soo tababaray waa askar sidoodaba isku hoy isku aaba ah oo markaysay macnihii isku meel seexan jiray ilaa haddana isku xiran oo isku siina loo ugaarsado sarkaalkii ugu dambeeyay ee la dilay ee u dhashay beesha wacbuudhan ee markaysay galmax Yunis waad ogeydeen yani mudaharaadka intaanay dadkiisu soo bixin
ciidamada Eritrea lagu soo toobray ba yiri anaga u aareyna laakiin waa la diiday oo qaraabadiisa diiday sarkaalkaasi wadaniga marka ciidanka Eritrea lagu soo toobray waa ciidamo isu gurmada oo maarkayse mar walba isu heel heeliyo waay wadxigana la socdo hadda taleefanka haysta daawada waxa baraha bulshada ka dhacaaya ayba ugu horeeyso jaamacadda SMC oo mar walba ciidamada aad uga naxaysay shacabka Soomaaliyeed qataraa u digaysa hadaba askarigaasi marka la haraas gareeyay oo la dhibaateeyay waxa weeye markayse askarigu waa soo baxay xeeradu yimaaday nimankii waa la hadlay waxa lagu yiri niman yahow markayse askari ilaala qaran ah oo ilaalinaya taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed xaruntoodana ay tahay 77 inaad wadada u istaagtaan isbaara aad u dhigataan oo aad qashqashaadaan sidaasi dawladnimo ma ahan sidaasna askarinimo ma ahan askar iskaashato oo qaran baynu nahay oo hal cadow leh laakiin inaan anaga ma isdhibaateyna sax ma ahan adinka la idin dhahabay dhahayn haddii tihiin ciidamada Eritrea waxaad moodaa bulshiya militaria in dardaaran gaar la siiyay oo la yiri ma arkayse baabiiya oo dila oo haras gareeya ciidamada Eritrea lagu soo toobaray si macni waxaad moodaa in dardaaran khaas la siiyay awoodna waa isbideen waana kuwa ma arkayse halka loo yaqaan Jasiira oo gobolka Shabeelada hoose ku taala ashuur qaadihii state ka Mailand kuwi ku dilay waa harta nimanka ma arkayse bulshiya militaria la leeyahay hadda aan kula hadlayna abay dhaxan meesha la leeyahay ee ka tirsan gobolka Shabeelada hoose macnaheedu madaale iyo tiimkaasi ay macnaheedu guriyo ka dhisaayaan si dhulka ay ula wareegaan waxa caawinaya waa iyaga marka bulshiya militaria somehow in ciidamada kale lagu dhibaateeyo inay u sameysan yihiin nawaad moodaa si kastoo ay ahtaba waana kuwa lagu daadiyay Shabeelada hoose ee loo diyaariyay ilaa ay baydhabo inay u lugeeyaan walow anagu markayse sirtaas intaanu fashilinay haajadu balcan baacuuri halbacaad lagu lisay in noqoto marka bulshiya militaria anoo ciidanka ma caayaayo laakiin qaabka loo adeegsanaayo ayaa khaldan sidaan arko hadaba wariyaha adinka la idin dhahabay dhahayn hooyay caayeen aabay caayeen anigu waalid in la caayo ma ogoli sidaasi ma tahay ha oo macni mana qashqashaadaysan ha oo wadadan ma soo mari karayna miya xerada ma soo geli karna miya anagoo ciidamada qaranka oo Eritrea lagu soo toobaray maya markaas marka lagu qaadqaaday marka rasaasta aad maqleysiin magaalada Muqdisho jaamacadda SMC warkan warka dambeeyay qof idin siin kara male kan idin siiya oo warkan ka duwan been buu idin sheegay hadii la marin habaabiyo warka si kala loo dhigo been weeye sidaasa dagaalka uu ku bilowday sidaasana la isku dilay ciidankii rasaasta markay bilaabatayna kuwii bulshiya militaria waxa weeye dhagta ayaa dhiiga loo daray waa laga saaray aaga 77 oo dhan way carareen gurmad ayay dirsadeen gurmadka markuu u yimaaday gurmadkeena waxa uu tari waayay meesha hadda waxaa gacanta ku haya xabada qabowday aad u jeedid faatax kuma imaanin ciidamada bulshiya militaria ayaa dabada xabada laga geliyay aniga runtaan ku sheegayaa rasaasta marka laba isdagaashay oo kala tabar dhigtay ama la kala dhexgalay ma ahan cidna ma dhexgelin mana kala tabar dhigin meesha waa lagu kala adkaaday ciidamadii Eritrea lagu soo toobaray oo farmaajo iyo faad yasiin soo dhistay la dhahayay kuwaasi ee la rabay in la laayo kuwii baa adkaaday haddana 77 iyo areadaas iyaga haysta ciidankii bulshiya militaria gurmadkii ay dirsadeen gawaadhi cabdibilayaal wixii u yimaado dhan waxba way u qaban waayeen ma haysaa mise ma haysid rasaastii magaalada Muqdisho ka dhacday caawa dagaalkii saacadaha socday oo ma arkayse dadku ay ku wareereen xaggee la idinka jira ma mucaaradkii baa soo galay ma arkayse macni Xasan miyaa lagu qaadqaaday dadka ku fakaraayay hadda waad ogtiin marka rasaastan hadda dhacdayna waxaa suuragal ah inaysan istaagin oo nimanka bulshiya militaria in ay ma arkayse dagaal ku soo qaadaan ciidamada Eritrea maadaama nin loo dan leeyahay Soomaalidu ay tiraado darajo kuma daaho bacdama ciidamadan dabada laga soo riixayo oo damul jadiid ay doonayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed in markaysa la isku baabiiyo way dhici karaysa in dabada laga soo riixo dagaal ay ku soo qaadaan 77 ee markaysa markaasi nimanka ciidamada Eritrea lagu soo toobaray iyaguna macnaheedu waxba aanay reeban oo xabada markale ay sanqado waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqayo 2026 intaan la gaarin 2025 marka la gaaro in mucaaradka ay ku bilaabaan ay dhahaan saaxiib doorasho meel ku sheeg saaxiib iscadde saaxiib wax sheeg hadii marka uu iscadeyn waayo ilaa isaga inuu joogu doonaya
يعني إن عيدان مدى اللوت دابا مروه وماركي سي معارضكو أي فرافريان سلمد أسيدي فرماجة مركو جوغي أي معارضكا أي دمعين عيدان مدى إن أي أفرافريان وحسن شيخ محمود نفس دي سي أولها فرحانو ديقا لغا لغو قلنا يا أدوايو ماندو ملتريا لصور دقاجنا وحسن تكبح ديت واتي أولها مركاسي عيدان كي فرفرايين مركا تي يوغو سمايين إن لغو سمايين حسن شيخ محمود وأوكا بقايا مركا ستاسي آنا يقول دعنا عيدا ماذا وإن فرماه لغو دمايا وإن قبل هذا اللوت ديرا وإن دقال بينا لقليا وإن لقويا ويلشينا يقبلهنا صوماليات دباديقي صوهرينا يقوى إن لإسكو تشبيا وحمر قده هذا إسكو بربرصدان أو إسكو اللايان سراكي شودان الله شرقولا وحسن لغو ديلو وح رصاص لغو ديلو وح قرح لغو ديلو وح ماركي سيمعني عسبتالك يقوى داوعة لقد دبطاقو عرباد لغو ديرو waxaad ogtiin xasan jaamici oo maarkaysay ka tirsanaa beesha habar gidir oo maarkaysay macnihi qaswadayaasha loo tirin jiray shabeelada hoose dhibaato badan u geystay guutada toddobaad ee fadhida min af gooyay ilaa iyo degmada walaweyn gobolka shabeelada hoose tii ku dhiga loogii lambar 10 biyamaalka state kaasi degan nolosha ku gubay hooyay caruurteeda taariikhda la garanayo waxaad ogtiin maanta in lagu biyakeenay oo la yiri saaxiib لوسامربيا جوكتها هشيس بنك ولا جلينا وحي الدجال وانا دعم رواي دماتي فيلا سوماليا إسكان وسارة دعشان ديجا مركو مريانا ده ماركة يسقوا غاري سارن غاري ماركة يسنين لاس أدري ده مول جديد يجع شباب كإسقرحية حسن جامعي يسقوا تبعنا واتيل لجي عزبت الدكفر الدكفر اللي وجد بتجي يسقوا عربضة لو قدر ما يستري الربو واحد أكتين إن الشيكيال بك أمي معني لاكر صفتي ولا يدي مايا عربض لما تدوري كرو تركيا مركز يدمعين هبر قدر إنه يقعدانا وتي مركز يدب ماركة يسمعني الدولة ده حسن شيخ محمود إيسان حق شيء أو يتري لو ما قادي كرا تركيا عدي لا قادي وين أنا نقول حكوا جانا نبات على لقو قادي غير كيس نبات يكون جايين ودن كتركيا مركز سيد أسي أوجد وادقرنا إيسان يعني إذا ما ده سيد الله الله ينيو هران وحن كوجو شاك حتى كوا بتبادا قرن لو يقعنو وماركة يس حسن شيخ محمود يتيم كان تاجر حتى لنافي مايو موسى صودي يلعب بيدلك قرن نمان كان وشلي مير معني كسر دوينه يعني محمد عبد الله يفرماجو يسيستم كيسي عيدا مضي وطابري اسكبر ناف غرغر يهرم عد ايو ماركي سي الى علاق قران ويريتريا لغوصة وطابري اسكبر ناف وركود حتى بدبادة قران اي سن دافينين ايقو كبقايا ماركي سي ان waran ay ku noqdaan isla ku shalay la jiray habar gidir hadda villa somaliya waa laga soo baxay waa laga soo xaqay habar gidir oo dhan villa somaliya waxa ku hadhay saadiq doon iyo markayse macnihi islaantisi islaantisana kulli marna waa habar gidir marna waa ciise ismaaciil umar geele ayaa siiyay waa gabadh uu dhalay ninka iyada uu qabo ayaa markayse macnihi ninkan la siiyay ninkana waxa la yiri dibadana uma dhoofi kartid passportkana waa laga qaaday 3000 oo digaagadooda la dhiibay waxa la yiri digaagadahaasi dabadooda ilaali oo kun walba ay dhashana meeshan ku soo xare 3000 ayuu daba kaca ma dhoofi karo kaaga si daran waxa lagu yiri naagna ma guursan kartid ninka macnahe saadiq joon naagta hadda uu qabaa laga furay naagna ma guursan kartid maalinta naag ay guursanaysid waa inaan anaga warqad ku qornaa aan ku fasaxna marka dibkaas ayaa la kulli saadiq joon ayaa hadda filada macnahe kaliya habar gido ku haray inta kale waxa weeye dhagaha lagu dhuftay oo waa la xaqaya marka habar gidir maadaama ay dhib badan tahay in macnahe mucaaradka ay ku biidhana waa laga baqaya hadhow xasan sheekh maxmuud ay ka hor timaado waxaan la yaab leh laakiin baraha bulshada nimay dhahan al cadaala oo habar gidirtiisi maanta la saqiir soo jinaay aan ka hadli karin oo wasiir ku xigeenka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliyeed inuu faad yasiin daraad qoraal uu ku weeraray uu yiri inaa hadashid qiib ma ina amustida qiib kula hayd ina hadashid macnahe maba ahaynba mana dhigi kara maanta ikraan taaliil faarax faad yasiin oo adaa dilay shalayna uu lahaa waa al cadaale wariyi shabab oo wariyaasha leen jiray waxaana markaysa hadda uu ku hanjabayaa uu leeyahay baraha bulshada dawladda laguma mucaaradi karo mucaaradnimadu waa ogolnahay laakiin qaabka hadda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay wax u mucaaradayaan mucaaradnimo ma ahan midaasi waa la xiraayaa saasa la yeelayaa waa la abuseya sidaas uu leeyahay marka sooyaalka gadaal ay ugu noqotidna shalay maxamed cabdillaahi farmaajo waxay lahaayeen waa mareexaan madaxtooyadu waa inuu ka soo baxaa waa la dilaa waa la toogana farmaajo markaysa isagoo gacmalaana lugalaana madaxtooyada fadhiya daarood oo dhan waa inaan dilnaa waa
markay lahaayeen daaqadahan ugu daadanayna madaxtooyada Soomaaliya dambi midkaasi ka weyn oo dawlad qaran loo geystamay jira walaalayaal waayo nimanka maanta dawladda markaysay dhahay cidii wax ka sheegta gabdhaha masaakiinta ah iyagoo bila filter sawirada ka soo qaadaya oo markaysay dawladda wax ka sheegtay rati weynay tiri markaysay Dar es Salaam ay diiday meelaha la taagan bal adkaysiga nabad iyo nolol iso fiiriya adkaysi ma lahan waayo beembay ku dhisan tahay aqoon male waa isbaareystayaal aan aqoon lahayn waa isbaareystayaal aan aqoon lahayn halka nabad iyo nolol aan ku tilmaanay maafi aqoon leh tusaale meed maxay u dambeeyay ka hadal sidii fiqi ninka la yiraahdo ayaa wuxuu joogaa meesha la yiraahdo Shiinaha shir ka dhacay maxuu idaacadda la soo istaagay maanta wuxuu leeyahay qodobadii ugu horeysay ee hadal la yiriba annaga Itoobiya waa cadawgeena koobaad uu ka bilaabay Itoobiya maxaa adiga cadawgeena shirba u timaaday shirba u timaaday danahaaga iyo arrimaha dibadda wixii kaa qusay ma hadashid shirba la isugu yimaaday kulaha Itoobiya waa cadawgeena koobaad hadal meeshaas uu ka bilaabay yacni aqoon darida meeshaas taalo iyo diblomaasiyad aan macni laga arday yahay meeshaas aad ka ogaataa diblomaasiyad iyo siyaasadna waa kala labo siyaasadu waa gooni diblomaasiyaduna waa barasho gooni ay u baahan tahay jaamacada looga soo baxa marka wasiirkii dhammaan arrimaha dibadda Soomaaliya oo laga sugayay macnaheeda ajenda waddanka Soomaaliya macnaheeda wixii ajenda waa inuu meesha ka sheego uu iibiyo uu gado siyaasadiisi dawladnimo wuxuu la soo istaagay Itoobiya waa cadawgeena okay Itoobiya waa cadawgeena Shiina marka ka leedahay Shiina Itoobiya adiga Soomaaliya midkeebu macnaheeda jecel yahay adiga BRICS maba ku jirtid ba Itoobiya laakiin BRICS ay isugu imaanayaan oo waxa weey halkaas ay wada galayaan marka horta macnaheeda aqoon darada meeshaas taalana meeshaas aad ka aragtaa annaga Itoobiya waa cadawgeena warka bilaabay Itoobiya he waa cadawgeena yaa sidaas dhahaya ninka la yiraahdo fiqi war Itoobiya cadawgaaga hadduu yahay hadii markaysay macnaheen masas ay tahay hadii janna ay tahay Shiinees maxaa ka galay shiraa la isugu yimaaday Shiinow Itoobiya waa cadawgeena bal adiga macnaheen qof sidaas dhahay ka war wasiir arrimaha dibadeed ah Soomaaliya inay baaday meeshaas ka ogaatay marka gargaar Ilaahay ha nasiyo dagaalka magaalada Muqdisho waa kaas in xabada ay sii socotana waa laga yaabaa in meesha ay ku joogsatana waa laga yaabaa marka faahfaahinta dhamaysta tiran dagaalkaasi caasimadeena Soomaaliya ka dhacay awada oo xabada dadka ay ka dul sanqaday balse laakiin xabadaasi meesha salka ay ku haysa dadka aanay wada ogeyn ujeedkaasaan u soo galnay haddana waxaan u malaynayaa waad haysaan kulli iyo kulli wixii war oo soo kordhanana in ay idinla wadaagto oo ma arkaysi si isdaba jooga warka ay idin siiso haddaan heli karo aqoonyahan Muxsin Xabiib macnaheedu daqiiqad iyo laban jaani siin lahaa kulli caawa maadaama ma arkaysi habeenadan ma arkaysi aan ka faalloonaynay madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliya meesha uu dhigay aqoonyahan Muxsin Xabiib hadduu joogo waxaan rabaa inaan macnaheedu daqiiqad iyo laba aan si hadduusan joogina waaba ka socon doonaa biidnillaahi baari macnaheedu waqtiga ma iska dhuminayno biidnillaahi baari aqoonyahanka waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku jiro waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay markaysa laakiin ma aynan ballamin aqoontiisan u bognay waxaan u bognay in markaysa mutaxallil nimadiisi in badan Soomaalida uu xaqiiqda u sheego marka insha Allahu ta'ala halka ay noo joogto dardaarankeena waxa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebi uu arkayaa saaxiibana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan waad aragteen baan filayaa madaxweynaha Soomaaliya oo shalay tole xaafadaha isli wareegayay oo labadii guri ama labadii boos ee kursigii foosiye Xaaji Aadan uu ku gatay iyo halka milyan oo la tustusayay isagoo markaasi macnihii la ciyaaraya shacabka marka madaxweyneena heerkaas uu maraya dheeldheel buu ku jiraa dadkana baahi bay u dhimanayaan amni daray u dhimanayaan Hawe Cabdi waad ogtihiin nin abgaal ah oo wacbuudan oo Daa'uud ah ayaa markaysa inta moobeel laga dhacay wixiisi laga qaatay markaas kadibna xaaskaaga iyo gabdhahaaga waan kugu horkufsanaynaa la yidhi markuu diiday uu yiri walaalayaalow i dhaca laakiin xaaskaygi haygu horkufsanina caruurtayda haygu horkufsanina markuu yirina waxa weeye beerka ayaa xabada laga geliyay marka dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud noocaas ay u shaqeynaysaa tawfiiq dallaan nawaafajiyo muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddeen la kala qaato ballantanadu waxa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nabi Maxamed Cali Salaatu Wasalaam firdowsa.